You know today, that the guy? I got. Wait. You know this man? No. This may be brother. I will share the photo of that person. One brother Abbas, one brother Abdurrahman. Wait. Abdurrahman Ibrahim Sheikh Haile? Abdurrahman Haile. كدر ديبي دلا نقطي اجانبتي على سو دعي حتى wait dalita lo kensan ya dokumenti gi so dhamaystiran afghanistan wixii sababan kuma dhintaan ilaahay waa wata wallahi that's crazy Abdurrahman as long as you have enough evidence you will get your money don't even worry about it you know this word that you are talking in Somali language you know he was the same word telling me in my office when I was talking with my brother in my local language that Abdurrahman told me I wish that I understand your language that you are talking about my profit or my loss he was saying this word And when the Imam of Masjid recite Holy Quran in a Masjid, he was reciting Holy Quran inside my shop, inside my office. But I don't know why you do like this. Still, I am saying, maybe this person no have money. But why you not replying me? Why you told to other people he don't have money on me? Do you guys share a business or just what? No, still he have business in Somali. Still he have. Sometime I send another customer to talk with him. He say to that pupil, he say he don't have money on me. That pupil told me if we go again and again, they will fight with us. Where did you guys meet? Sorry? How did you guys meet and where? He was a good customer with me. He have a good dealing with me. At the last dealing that they took the goods, he told me I will give you check tomorrow. Okay? From where? I'm in UAE. He have visa in UAE. He was working here. Dubai? Yes, in Dubai. He was sending goods direct to Mogadishu. السلام عليكم. السلام. من الداعي الحارس وسيادته. وفي عنصر. وحنا هذين اللي عبد الرحمن حيلي. نيو حق صلوا. نيو حق صلوا مي محكمة دي دوسي في كورتيا وحي منين أو أفغانستانية أو يلعق بان كلية. مركا ويلعق بانين كلية هاي مدد دير بان دبا جوغي حدايمي يو يو دنا وا هيستا marka da xagaagan waxaan rabaa inaan ka maqlo arinta wax soo joogis نمبر كام وكو قرية هاي ويب سايت كبرتين جنرال تريدين وكو قرية ها ايوه صح فهم ما وحكا ليشي اما يهد دا دا دو قطعي انك الى لحا جوتا لغارة مجي اسوما اللي الاليو كمبري مجي اسوما اللي الاليو دي هدي قفكي وكو اللي هنا وحي ان لغارة حالو دو حيتر محاكا صغالا موكتو مركان كويتي عبد الرحمن حيلي
marka waa ficnaa lahayd inaa ilaalna Soomaalnimadu inaa ma taqaana wixii diiqo fuu leeyahayna wixii si la siiyo iska fiican too la xisaabtamo. Okay, way fiican tahay waana sax nambarkaan aan hadda ku baran shirkadaasna shirkad hore oo jirta waaye wayna burburtay. Yeah, shirkadaas way burburtay. Haye, waxa kale oo arrintaas ka sii muhiimsan oo daahir calus u haddaa tahay la rabaa maantay waa fiicanta maxkamaddii haddaba hadartaan keentay maxkamaddaanu inay arrin kale oo kasii khatar badan ay qaado. Haye, shirkadan alaha naxariisteen in la yiraahdo Maxamed Axmed Xayle abudoomiyka ahaa intaasu nin Cabdiraxmaan la dhasho ahaa ka weyn maxkamaddii caawisa waaday waxaan shirkadaas waa shirkad family ahayd 2012kii uu ninka soo dagaa dhintay Allahu naxariisto. Haye, waxaa dilay oo habad ku dhuftay nin la yiraahdo Ibraahim Yarow oo hadda maxkamadda sare haysta raxwiinka nin staff u ah oo la yiraahdo Cabdi Xasan Cali Cabdi Dheere haye oo Abgaala oo Cabdilla Xaruna cool ninkaas waa reesuuq bakaaraha dadka jooga oo dhan waa ka wareysan kartaa wuxuu ahaa bakaaro 2012kii Basrudiin horta taariikhdeeda aan kaa daboogeeyay X control balcad supermarket ku ooli jiray inaad taqaanin kalmaa qaar global miya meesha global supermarket beder ay magaceedii hore ahaa jirtay global meeshaed ku taal suntel supermarketkii ugu horreeyay magaalada Muqdisho laga furo ahaa Basrudiin haye ninkaas wuxuu ahaa raggii xilligii Itoobiyaanka usoo galaayeen bakaaraha ganacsiyada ugu waaweyn ninkii lahay uu ahaa nin saiim uu ahaa khayr allaha siiyo nin walaalkeenu naga weyn uu ahaa nasoo koriyey nin ninkii asaga ahaa 2012kii yaaqaana Jibriil Afrax xeradiisi ku taala lafoola lagu dhex jira ninkaas waaye maalin qamiisa isagoo cimro ka yimid baabuurkiisa wata 2012kii markii magaalada Muqdisho lagu noqonayay guryo meesha ugu yaalay jinkada iyo xasaaso kalaha qoli shaqaalaha u fujinayay qoladii shaqaalaha ahayd waxaa qashqashaada ninkaas mooryaanka iyo laba nin oo la socota isagoo suuq dacaad jooga oo markab alaab markaas kasoo qooyey Lady Jana markab la jiray dejinaya ala soo caleyda cawaale naanis cawaale ehed cawaale waa la qashqashaada baabuurka alaabtii meesha lagu qashqashaadahay kaala imuu marka ninkaas Ibraahim Yarow waa staafkiisa Cabdidheer waa aqaanaa Cabdidheer sideed nin ninkaan lacagtiisana ninkaan marka lacagta laga qabana waa ku soo wada ninkaasi. Haye, haye. Ninkaan ganacsiga waa. Haye. Waay mu kulaha. Xamarra wuu deganaa ganacsi u kulaha. Waay. Ninkaas odaga Afghaniga aanu iyo nin kale oo liya hadda Hindi oo liya RJ. Iyo rag badan lacag kulaha oo tir badan.
كمبني يعني كمبني شقية وكهل إسكار جوها وحكهل سن إسنجل وحول بنو وحول بنو إسكت أسمعي أخواني جانيك وكل جيني هاي أولي عبد الرحمن عبد الحيلة كم بارو مركز وح كبرنا هو الشركة دنا كم شقية مسؤول لك ما يهين لكن عرفت ساكن قال alaabta aad dhex ma hayl mar dambo oo 2013 14 15 waa macaamilka way oo ku soo wada way iyo ninki odag aha ee company asaas mar company dad badan oo Soomaali qaybaheeda kala duwan ah sheerar ku laha way ninkaas nin odag oo aha sheerarkaas tirada badan u hayay way company-gaas u hayay company-gaasna حروف كلها دبي حرون حمر كلها على واحد داهيدا شمعيدا حجابزا وحاس وكين يجري غنى نكي أولاها ما نكي للدري واتقاناها سيدي لو كان بني قفك ولا مركز شقدي سوالا هدي وماشا كبه وحبضا اسكو خربا aniga oo markaas nambarkii aad meesha ku qoran yahay oo markaas nin aad u yara aan ka shaqeynay Dubai oo dadka mar bedelin jiray marna asaga xamar joogi jiray leh lix bilood isku dhigay adigu wargiisa ma taadi ma hatta Cabdiraxmaan kiya taay waya Cabdiraxmaan waa ka weyn ahni ka weynaa Cabdiraxmaan waa ka weynta ma meesha ku soo galaan ku sheegaa markaa aritaan aye سياسان هرتا او ماشا او كويمي عبد الرحمن نيكا افغاني انا ماشا اسمع عامل كيسا مردم بقى وصوب بلوضي لكن ماشا اي وحول باسك بدلي عن كارشا كينا مرك اي نيكا او هرتا قول انت داتي او سامي دكا او شركة دكولها او بان كيو سوغان بروباغاندا مغاردي شركه ولو غليو حاليا نمن كان يريركا شركه دي مودي كران فول بو وحي اكل هيد كقاد واي ما ني كاسا عبد الله دي ان سامي دي شركه دا لبخيو واي انا كمرك جو ان قلت انا قادني نمن يريرنا واهين مركز طلبه ان واي si sax u saxeynin waxaan go'aan ku gaarnay 8 irdooda shirkada markaas uu kireysnaa qolba kaaraha xamar weyni meelahaas uu kireysnaa meela istaraatiijiyan ku yaal inaan dadkiina lacagtooda u celinno saamiyada lahaa soomaalida ahaa irdihiina aan ilaalinno irdahaas irid ugu yar waxay ku kireysan tahay 1700 bakaara waa taqaanaa magaalada sheekeena irid waxay ku kireysan tahay shirkadii ay lahayd markii saamiyadii dadkii ay la baxeen waxa ay raaday liquid cash ki wareegay sawtaa liquid cash ku xuu aaday saamiyadii dadkii bixinayay expensive ama qarashaadki baxayna sidoo u taagnaa data mishaaradki shaqalaha data kirooyinki data wax walba sidoo u baxay ninkan afgaaniga marka meel xubo ku soo galay 2013 ilaa 2016 intuu dhaxaysay inta ma amal kala la sameeynaa asal mm-hmm.
معلم بما سند بسند كذا بس عشر كذا ويسي تبريرينس. تحمل هذا حيلة مركز سهرة من كي أيو أكبرتو أه مصرة. مركو أركي إني سن باش سعرني. شركة دون أي شركة فامل أحد فامل كوكسو علي. أنا قاتل حوير المي وأنا إتان كبدا شقدان مسي وذكره. إن كان أفغاني أنا على فريستي وتيجي وشيء أرنتي كويرني هو باشي سيداني كسوة تاوحين ويسعولا إيهين وحلالو هير تقوو قادتو إيهو أريدتان إنان حالنا سكتينينا بلول إيهو بحكساسو كلان جيرا مركاسان بلول إنان قدنو ميش أنكو قلن سكتينينا إن إيهو بلنسو لوكم تدبي تبانكي بشي فبرايو تباني تدبادي دي بكارها خليفة إن حسوستين كلما قانو دبوينا كلاحي ألو ماكو مغلا دبا دعوة دبا دعوة حسوستا مي مغليسا ماكو مغليا مي مغليسا دبا دعي هيه دبوينا دع صحوة دبوينا دع لو كنت دويت ممكن بس أكو قلتي باسبوركي أو إقامة إيسار نادي إماراتك وحنكو صدر هذا ورقة مانكاس أنجي سفارة دي مقدشة كل هاي الإماراتك وحن هيستي وحليا بطاقة هوية وأنت إقامة دي وأنك سفكري بيارة الجبا وحاليقة علي أهل بورك بس بورك ريسا مركز عن سوء عزبوني سي إيه بطاقة هو إذا ربنا أنك سفو بيارة الجبا حتى دي وانا لقناها وحنك عربنا إن فيزا أسو سارتو أنا فيزا أسفار دك سوء قارتو أنا إيه كووصو رفتان ورقدها إن بطاقة هوية ذان فيزا هانلو استعمالك رو السفارة دي ينتقي ورقة ذان كحري ورقة دي حيو قادة مدو أيضو اسكدوري قاسي كجرتواتي سفارة دي تيم كي فرماجي مركي مادين سفارة دي إماراتو مقدشي كقورتي شاقر يكو حرانتي أنا باسبور كيجي يقام ذي ذي ماشى سهرت وكان سلمان. والله قصتوري. منك أفغاني جاها. منك أفغاني جاها نور مران له الله تليفونا كله له الله نيو هذا الكعبة راح نكفهم كرومة طبعاً إن الدواء ما تكو شركة ديو عن إيريسي إلى يكون اسم ديو أنا جي وماشي وإجواي أو أنتي جواي يو شركة ديو مركي دمبي بربرتي إلى مركي دماني لفركي الإحري والإحري أرين تصدرتي إلى وكم إلى تاني إلى بدي نوانكير الكاهن تلي بودا ويوم حرنا الهلبل يويبا وما زاد ميليا أوين جو كحرنا فملكي معنا وحاسن وحرنا إنت صح كلام معين أفغاني كان كليم معين دات كله وحاجرتي سوماليا أو شركة دلعاو كلها واي أرتا نيكا لعكتو يقول لي ميغا واي أنا واذي ميهو تدواتن إنوركم أسي كليم معهن أكلو أسي كليم معهن أكلو جيرمي لي الأر جي أساقنا هندية تدواتن إنوركم لعقبان معه لعقبان معه أنت لعقبان معه أبصلا معه مركا نول محوكا نكتا محمد ميهو محمد روكي أوكال انتي وهي أبا بأن سامي دي دتك إلى هاي دتك سامي إلى هاي أنا رتب في ملء بدنا مركها سامي دي دتك مركها فكتي هور إيه وهر يسلا بكون يلا بي تون كي مركو لين تي لا بكون أفر تون كي تقول حس دتك أما جنا ستة وين تها هاتو
أما دكتور مركز يا لوقي بي على هذه المدة العقد لوك يا لوقي كذي وحلوق هذا دكتي ساميد هاي نيك أنا مركز هذا نيك أفغانستان كم حاوي سلم دام نيك ودنتي ده يبكون تعدي بعد تقف دنتي متقدين دبلية هاي نيك أنا محلوها يا محلوق عن عليها أنكو هذا وركي أنكو هذا وديري هو وديري استوريك هو وديري هو وديري هذا هذا كوب لا بلا برسوا هو إسكس عنا استوريك حالك وعرب مهمة تجا تاب إجا تابتو نيك نيك أنا محقق سنة waxaan oo soo maqanahay afgaanigan kaliya ma ahane waa dadkii Soomaalida ay shirkada lacagaha ku laha deema ilaahay oo ciidas ka badan wixii marka waa wax wadareemay macnaheedu wax si marba u sii raayna 20 kan u sii sameynayaan marka ugu dambeysa meesha uu sabtal ka laga dib u tagaa noy maashi oo siis ugu dambeysa la tagay xitaa furayaashii oo irdigaan ku dhahay waa ilaalinayna meelaha istaraatiiji ku yaalay maana bamida la gaday ha lagu xaliyay iyo meelaha marka ugu dambeysa in la xiraa lacag $100,000 la xirto hadda marka ninkan maxaa u hayna ninkan asaga ah caawa waxsintii oo aan u hayo ama aan ku xali karno ilaahay ku tumala hay anigu magaalada ma joogo waxaan ka dhigtay waa arintaas ayda adiga matalkii aad joogtaan 2014 uu ka tagay magaalada asal ofkiisu waa asal soo kale aniga marka waxaan joogaa hadda meel ee Ethiopia taa tarar wax leeyahay alaabaan ka qaada amar wado asal si marna شكرا لك يا سيدي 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 يا awal waxa tii ninki dilana ninkaas ninki dilana wulu waa nool yahay ciidamada Soomaaliya hadda kamid ah waaye maxkamadda ciidamada qalabkistan tagnay warqada la sameeyay dirta oo shaalo xukun haye aan loo soo qabtay waxna loo xukun maaniki aan ilaano xaliidi kiiskan wax warbidir iyo abgaal waxa jirta kiisas badan oo dad ay kala dileen qaanadaas u galaa maalinkii alaabna xarisay abuu oo dhintay waxaana loo soo xiray saddex nin kiiskaas maal dhan ka wareysan gooyo ka dhiganayna hadda maadaama ninka uu hor fadhiyo uu luqadeena fahmayn intii aan asaga u sharaxaya okay inta ay la sharax hay dairo ma ana u sharaxay hay my brother Abdulrahim you hear me Yes, I can hear you. We get the man who took your property and goods, and he say it's true your history. So the owner of the company was died. He passed away. Okay. So the company destroyed totally. Yeah. Okay. So a lot of people come the bankrupt. Company and the bankrupt. So now he's saying it is true your money, but he doesn't have nothing. Now he is zero. He's underground. So that's why he was arrested long time. Yeah, he arrested. He has been in jail, and now he has nothing. $0.01. He doesn't. So he say maybe if I recover this problem, maybe I will give him his money back. And your money now, is $70,000, right? $72,000. After a big discount, he told me this person if this person was Abbas, not Abdurrahman.
If this person was Abbas, after 3 years, 4 years, I see Abbas in a masjid. I told him, brother, okay. Why you are not paying my money? He told me, brother, you have to discount for us. I gave him 90,000 dirham discount. And he promised with me. He promised with me, I will, after this, when I reach Somalia, I will give you per month $10,000. So after that, Mr. Abbas was not replying me, Once upon a time, he sent me message. He sent me the photo of the trucks. I will sell these trucks. I will give your money. But it's about more than about 9 years, more than maybe. I didn't remember the exact date. Whatever, give it up. Do you hear me? Okay, just do it. Just do it, Abdullah. Not talk. This guy. Now Abbas is bankrupt. Oh, my man. Okay. Allah. And he said that's true. But let me tell you, the owner of the company was tight. You get shot. One word I want to tell you, the same thing that Mr. Abbas or Badruddin General Trading go down, the same condition happened with me. Now believe me, if you don't trust me, I will send you the TTO of the bank. Now I'm paying that money to Chinese. Per month, I will give $5,000 to that company. Mm-hmm. Yeah. He blocked my, the same way, he blocked my brother in China. He blocked my brother, give me money, otherwise not allowed you. He's not Muslim. And he told, when the police of China come to him, he told him that police cannot have the authority of that one to release my brother. After that one, four percent, guarantee my brother, then he told to give us $5,000 per month. Hold on, let me explain it to you better, and if I may, Abdurrahim. We all have broken English, however, and the owner of the company passed away. He got deceased in 2012. I don't know if you hear correctly or not. Then They told me, hold on one second. Okay, my brother, I tell you something. You can understand the owner of the company, when he passed away, the company is bankrupt, right? And everybody knows. Okay? And now, Abdurrahman is not anymore a businessman. He's just like a student. He escaped. You see, and all you are not only there is an Indian businessman in Dubai who's looking for also these people, right? His name is RJ. Okay. I promise you one thing. You will get your money. I will talk to the family. I will talk to the pieces of the family of Muhammad Haile, and I will give you some money from them. Okay. That's the best option, because if I talk to Abbas all the day, I don't get nothing. Brother, the same thing that you say now, The important thing is to fix your problem, right? No, I have now what I'm telling you, now I came to your. Otherwise, if maybe business close, I went to Afghanistan, I cannot reach again. Just we will meet in Qiyamah then. Yeah, we don't need that. Qiyamah. We need for your forgive that businessman who passed away. So we have to take the best option, not to talk pa. I will talk to the business people in the future, and I request the family to refund or to pay some money. Yeah, about that amount. Okay, The king promised it. That's the good point. So I talk to him. Yes, brother. And we try to finish it. So when we finish the amount, you have to forgive him, right? Okay. One thing I promise with you, I will tell you the thing. I have partners. He know my partners. Mr. Abbas know my partners. And I have my brothers, my family in Afghanistan, okay? I have father, I have six brothers.
I took some money, collect that money and start business in Dubai. So I have to ask this people. Now I face with like this condition that there is one person, his name is Dahir, and he gave me this option. You are agree or not agree? I have to ask my partner, no? Because of this condition. Because I don't have now the rights of other people. Okay. Okay. So now I'm the judge of civil Somali civil court. And I try to fix a lot of problem every day, every time, everyone. And I'm sorry what's happening to you. Because I need every Somali peace to be ready. Now I'm the same word telling. I give you another option. Give me 1 week, then come back to me. Okay. I will try to talk to the family. Okay. Because now I know him. Right? Okay. So give me 1 week, after we come to me, then we will discuss. Okay. Right? I'm agree. Okay. So come to me after 1 week, okay? Thank you. Okay. Abbaso Maglis, Abbaso. ninki madama uu dhintay mar rabno qof dhibatay in maanta laga laado waa inaan keenaa qorsho familka la hadalnaa ganacsada la hadalnaa waa inaan helnaa sidii loo xalin lahaa ninka maxamed xaylaha doonin fiican ahaa ee allah u naxariisto waana in qabrigiisu waa soco waana in mataqaanaa qofka maskiinka ah xaqiisii qofka leeda intaan ka tanaaso qof kasta oo kaba dhuumanayna waxkaa soomaalida cidda wax ku leh dadka u dhexgelaynaa ganacsada raayaan leh ganacsada cayr ganacsada habargir wixii lagu leeyahy inaan ka bixino aan isku dayna marka aan ka wada shaqeyna adiga waxaa heli karta keen marka as community ahaan looga bixina waxaan isku daraya qofka waan qofka laga fujiyaa adii laga dhunto qiyaamo ninkan qof dayn lagu leeyahy wey ay maba la aasi karaa layidhi bahaye big problem aye marka arrintaas waa xalleyna kusoo waxya adi an abreefa u sheekaysan se ku xalli karno okay The thing that I'm telling you, Dahir brother, Mr. Abbas or Mr. Abdurrahman, still, I trust him. He's not taking my money. He's not taking. He will call you in this evening, okay? Okay. Just wait. Wala wa honest wa wala da'ad wa. qofka dhintay abuu nacaya in qabrigiisu qofki duco u baahan yahay waxaan kaa rabaa abaaso ninka hadda wac adig balooga ka qaad ninka wac hadda wac adig intaan ku jirna qadka wac ninka qanci wac horta adig orta wac anaa kula soo hadlna ku dhawey kadib wac horta ninka inaad balogtu sheega hadda xule u balooge soo hadda wac okay he will call you my brother okay he will call you sorry what was happened to you and what was happening we are very sorry what happened to you and also we are very sorry what happened the owner of the company he was killed in Somalia you know Somalia there is a lot of problem so we don't hear you is open I don't know yeah now hear me yes now The same condition that you see in Somalia, the same condition in Afghanistan. The same condition. Yeah. You can check the news. Yes. The problem I know, believe me, with one night that he promised, tomorrow night I will give you the checks. But tomorrow night he told me my check was not ready. So now, do you have a new number or you have your old number? I don't know. I have more than 10 numbers. All Abdullah Somal, Abdurrahman Somal. I don't know. Not tripling me. Okay. So you have a number. The last digit was just let me check. Number ka laga helay asaga ana ku soo diraa sidii. Abdullah, you can send me the number because if I go from this space,
then I cannot, I don't know. 22. The last digit was 22. I have to check. I have more numbers, not 10 numbers. Okay. I have. No, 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 no. What is the best number that he can contact you? The same number that I get. He can contact me. Okay, Abdullah Udur Wakasa. Okay, number keys or Rabah. Number keys are Mahayuda Abbas. Abdullah, number keys are Mahayuda. He doesn't have your number. You say I don't have no, his number. No, if he doesn't have my number, I already sent my number to Abdullah. Abdullah. Abdullah, give him my number to him. Okay. I already send you, and I will send your number there also. Okay, you saw this. Raqafka turay waka oo wax gulay arka Marta Dairo, just to wait. WhatsApp kan ku soo dare walaa mahkamada international ee noqotmaad English kan English abraa fiin. ما شاء الله تين ما شاء الله عنها ما شاء الله ممكن انجلش ما شاء الله ما شاء الله محكمة everybody speaks good English محكمة برسنت معلاي وانا شاركو يا شا محكمة او هادو حصو طفنا انا يطفنا حكومة حرنو نيكا هادا شاقنا وقبنا حولنا كمان ربنا انا سيعة وانو ربنا الى الدرسي فهم بصارو دارو my brother Afghanistan we are walking for you, liwajhillah, you know liwajhillah? Free of charge. Free of charge. We don't need you any money. Just to help you. You are in mood. English can watch that, wala. What English can? Hello, assalamu alaykum, brother. We are international court and you have a lot of problems.